الشارع والعكس وين الخير دهر ارتبوته بسم الله بسم الله بسم الله ما شاء الله الشارع والعكس وين الخير دهر ارتبوته بسم الله بسم الله madaxweynaha jamhuuriyadda jabuuti madaxweyne ismaamul marka leena gudoomiyaha golaha xukuumadda ayaa waxa uu daadiyay maalintii isniintii 28-kii bishii December ee sanadkii 2020-kii xafladda daafurka maktabadda qaranka iyo kaydka xusuus dhowrka qaran taas oo ahayd dhacdadii noocaasi ah ee soo gabagabeysay sanadkii 2020 madaxweynaha jabuuti madaxweyne ismaamul marka leey wuxuu siis daba jooga u daafray maktabadda qaranka iyo kaydka waxaa la bilaabay hawsha dhismooga 17-kii bishii Abriil ee sanadkii 2017-kii hagaajinta mashruucan weyn waxaa gebi ahaanba maalgelisay dowladda Shiinaha qaab deeq ah waxaana ku baxday maalgelin dhan 5 milyar iyo 600 oo milyan oo franka Jabuutiya markii uu yimid madaxweynaha Jabuuti madaxweyne Ismaamul Marka Galley goobtaasi waxaa ku soo dhaweeyay ra'iisul dalka mudane Cabdul Qaadir Kamil Maxamed iyo wasiirka dhaqanka iyo waqfiga mudane Muumin Xasan Bare maalintaasi oo ka mid ahayd sumcadda dhaqanka reer Jabuuti ayaa lagu soo bandhigay goobka ciyaar dhaqameedyo kala duwan oo ka turjumayay aqoonsiga qaranka tallaabadaasi oo salka ku haysa ahmiyadda maktabadda iyo kaydku u leeyahay ummadda iyo xusuusteeda bilaash ha ka dhigin nasiibka fursado badan baad shane oroo marka bal karaa dadalka loo bareero sida ballanteen weeye dhalinyahay ballanteen weeye sida ballanteen weeye bulshayahay ballanteen munaasabadaasi oo ay ka soo qayb galeen dhammaan mas-uuliyiinta xukuumadda Jabuuti, danjareyaal, wakiilo ka socday hay'adaha qaramada midoobay iyo dad kale oo wanaagsan oo ka mid ahaa qoraalka caanka ah ee Soomaaliyeed mudane Nuruddin Faarax.
xafladdaasi dahfurka waxay ku bilaabatay akhrinta quraanka kariimka innal insana la yatagha ar ra'ahu istaghna inna ila rabbika ruj'a sadaqallahu al-'alim لا تفتنا بعده ولا تحرمنا أجره واغفر لنا وله يا أرحم الراحمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى انت عسيك دبن أبوانك محمد مومن عربي أيام مناصبة داسيك سوچي دي قبي كترتما يي أهمية دا مكتبة دا يكايدكو أوليهين شعب غيري جبوتي قرن نمدو والدير وادم الهروينو ودا ديقا آدميغا دولة نمدو واد شرف دوكسي ويهي نبادونا درما ويهي لغولادو لما دقالا آنتيد دلع ديا وجيه دادا وحانو قدن لايهي إلا يندوهر عدعيد دا سعب لغو مدادو داه لغو مقاريه دادك رير جبوتو دالكوا هرو مري وحتى دليلوه وحتى دليلها لسمايا شدال عي دولك داريف إلا داريف دكيدها قرحونيو لامديا داريغيا دا دورالي او قرا بلكو ايك دمير نول قلبي إيا إل دا عدا دودة إيا دمير جوك دودة إيا دمير جوك دايما دالا سيرا قوبها دالحيسكيو ورشدها إسدبيال دالاق إيا بيرها صودا او عرق دوكسيا دا تعليم تي degma iyo ila gobol wada deeqay shicibki daryeel caafimaad iyo daawo iyo dhaqaatiir meel waliba diyaar ku ah dhaqaalaha durduray ee dararti Soomaaliyo mashruucida dihiine ku soo jira dariiqiyo dambarkii labeenta loo culay doobiga waa daayin mahdi deeqda Allah iska leh waana loo dadaal galay waa mira ka soo duxay garashada hal doorka dadaalkii wax qabadka bulshooy dawlad iyo shicib in la wada dareema oo wada daryeela waa shay daruuri ah dalkeena horo u maray dawladaha qaar ba duulaan qarsoonayo kula jira dagaal culus kolba dabin ino dhiga kolba xadig ino daba kolba dira diraaliyo dilal iyo malal iyo naar afuuf dan gaarale ku soo daba dhabara oo doqon soo adeegsada kuwa deeqda eebiyo inoo diidan samahe kala daadsanaantiya dib u dhaca inala raba isku duubnideenaan dabar uga dhigayna ha ku daalana cabkuye gobolnimada weyno alla duusin karin baan ku difaaci doona kuwa ducaduceyntiyo dakanada qabiilkiyo dambigiya fidmada jecel waa laga digtoon yahay ummadayda lama dago tixda duur xulkeedii waa kan ila dawaafee ila sii durkaaye aan soo dabaale maanta waxaa la daah furay dar alle maktabadii dalka ugu ballaadnayd waa damal aqoontiyo cilmiga iyo daraasada qof kastoo daneeya ka durduurta barashada fursad weeye dahabiya waa nasiib u soo degay da'yarteena u baxa docda kale arshiifkii duwaankii qarankiyo xarun weeye laga dayo dariiqii la soo maray daliilkii saxda ahaa waana daayin mahdi deeqda Allah iska leh waana loo dadaal galay aabaha dalkeenuna darajada amaantiyo ducow mutaystay Allah waayo nooda dadka reer Jabuutina runtu kama dahsoone dayaxa bulshada daadihinaye dalka horumar shan daba soconayna waxdu reeyayyo dal iyo naxlina deeran baan kaleenahay assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh
السلام عليكم وحاو قهرينتي هالكاسي كهاللي قرائق عان كان مدن نور الدين فارح او يسوقو كامي دها شخصيات كي لغو سمرتقه هذي هنا المانتا اسكين هورتاقو ان لبك المدود كيراح ضو ناشنال بابليك لابريغا يا ناشنال اركايبس انت انا وحكا لأوران وحان حسوسني ان جبريل مركوس صلى الله عليه وسلم نبي محمد كلمة ديوه الرئيسي وكو استعمالي وحوكو يري اقرأ وكلمة ديوه الرئيسي وكو يري جبريل نبي محمد أخري واحد أخري ذا وكو أخري ذا كلمة إلهي إلهي كأبوري بني آدم ك وحاسودن مركا دين تا إسلانك وحي كدلتي أمر أح إن روح أو وح أخريو أخرسكا كدب وحافا إذو ينبضن أو مد رباني أح يمسا كولر كعبا لوغو تلقلي أخرسكا فائدة ديسا كتير سنانشضا علمي لأخرين كارو كلمة لأخرين ينا حرمت با لولتي مركا سيدا أوغيد وعنو ديكرا ناشنال بابليك لاكريو وحو سلك كوحيا آيات روحاني أو دينة دين تاسو نفريسة نأمريسة إن أنو وح أخرسكي يوسو جيدي علمي اللوسو جيديني بحثيغان لسميني إن تاسو لن كلمة دا اقرأ أي كتشرتا وحكستو كلابا وحي كدلانيان كلمة داس مركا وحان حسوسنا هاي هانيغا هو يدي عربي جيدو اسكبرا كي سيني هاي مرا لالي مركا يأركتو وح عربي كقران او دولكا يالا انتي كقادو اي ميل سر ساري جرتي مداسو علامات واحد احترامك الله حيو قرآنك احترامك الله حيو وح أخرسك حدو ذي علمي وحي كستو لبرتبا سلك كلمة داسا نوبل لابايا ونطوسايا مركا هنگو وحي إلا تحي ناشنال بابليك لايبروري يو ناشنال آكايف لبضوبا إني شاقا كوليهين وح أخرسكا أن أهديينين نرفسد النظر مركان يرى وعن حسوسنا هاي قرآنك سيدا لو كل كولين شري سيدا ميل لوح انت اللوح حرشوه
وحوناكسن انت لغردقو لونا تنشري يضو الفليو إن وح الله لي وحي كدشة وح أخرسكا هي دراسة الروحة ودرسيو فإذو إنك إذو وين إليهين مركا ناشنال بابليك لايبراري يا ناشنال آركايف لبضوبا وح مهم وح أخرسكا مركا دذالكا أنو قال إنو إنان وح أخرنو إنان وح برنو إنان درسنو كلمات كاسودان وحينا تسيان إن أصل كنقودان أنو كلمة دا إقرأ أنو كسون نقلقونين مركا ناشنال لايبراري وحا شرفي امانتا نوع كمذا نوعية ناشنال بابليك لايبراري يا ناشنال اركايف ونوع ذي او اهرري جبوتي لغتاغو ان انكسو خيبغلو ادفانا كما هذين ايام الاحويناها هي وزير كثقافة إن لا يعسمي لإينا سامحي إن أن لبك المذود كأيرا أهضو رعيقاس وددنا تسنتهين انتا سيكا دي بصفير خشينها وجوغا جبوتي ماستر زو روشان ايا خطبته كسوجي دي حفله داسي وها هو كنو نحصدين ان شقدني اي كدلتي اسكاش كو دخيا جمهوريه جيبوتي جمهوريه الشعب غاشينها اي لا كوبياسيون سو سود ميز اوسي الى دوني ليكزامبل توت انكوراجون دوت بارتناريا انترناسيونو ا سانغاجي دافانتاج ان فافور دو ديفلوبمون دو لافريك dhismaha xarunta waxa uu qayb ka yahay iskaashiga wanaagsan ee u dhexeeya Djibouti iyo Shiinaha waxana ay taasi keentay in wadamo badan ay danaayaan in ay wada shaqeyn buuxda ay ka qayb qaataan horumarka Afrika 20kii sano ee ugu dambeeyay ee horumarka ayaa waxa uu yahay mid ay u dabaaldegeen Jamhuuriyadda Djibouti iyo dowladda Shiinaha tan iyo kulkii uu bilaabay xiriirka laba geesoodka oo hadda lagu joogo muddo 4 sano waxa uu kor u sii xoogaystay xiriirkaasi iyada oo la daneynayo dhanka istaraatiijiyadda ah iskaashiga dhinacyada kala duwan ee u dhaxeeya ayaa dhaliyay maalgelinta iyo hirgelinta mashaariic mug weyn sida kaabayaasha dhaqaale iyo wax soo saarka warshadaha waxaa sidoo kale qayb ka ah isku gudubka badeecadaha iyo dadka laga arkay in arday badan oo reer Djibouti ah ay wax ka bartaan Shiinaha halka qaar kale ay tobar xirfadeed ka soo qaataan allant de l'infrastructure à la production industrielle. Les échanges humains et culturels n'ont jamais été aussi intensifiés entre nos deux peuples, entre les deux pays, avec de plus en plus d'étudiants djiboutiens en Chine et une coopération sur la formation professionnelle en plein essor. mudane muumin xasan bare oo isaguna hadalka qaatay wuxuu carabka ku adkeeyay in maktabaddu ay noqon doonto meel ku habboon ardayda laakiin sidoo kale cilmi barayaasha iyo kaydadka loo isticmaali doono taariikhda wadajirka ah votre présence monsieur le président de la république nous honore beaucoup car vous êtes les premiers promoteurs et protecteurs de la culture djiboutienne permettez-moi farxad weyn ayay maanta inoo tahay munaasabadda qodobka jarka maktabadda iyo kaydka qaranka mudane madaxweyne ujoogaaga goobtan sharaf weyn ayay inoo tahay waayo waxaad tahay shaqsigii ugu horreeyey ee aanba qaaday horumarinta dhaqanka reer Djibouti waxaad ii asmaxdaan aniga oo ku hadlaya magacayga gaarka iyo ka bahwadaagta dhaqanka reer Djibouti in aan si kal iyo laab ah kuugu mahadnaqno dhismaha xarunta mudane madaxweyne hirgelinta dhismahan cusub
waa farxad qaran iyo kor u qaadista dhaqankeenna kaasi oo maalinba maalinta ka dambaysa kobcaya waxayna ku timid aragtidaada siyaasadeed ee hufan waxa aan u asmaxaynaa dhalinteenna barashada aqoonta iyo adeegsiga tiknolojiyadda cusub ardaydu waxa ay si weyn ay u soo dhoweynayaan labadani dhisme ee heer dhaqan uu ka agdhow xarunta jaamacadda degmada balbala mudane madaxweyne si weyn ayaan ugu faraxsannahay hirgelinta maktabadda iyo kaydka qaranka taasi oo ah mid heer caalamiya laguna adeegsanayo tiknolojiyadda casriga farxad ayay inoo tahay hirgelinta waaxyahaasi oo dhan taasi oo aan annagku wadno aynana bari itaalayso qaniimadda qarankeenna mudane madaxweyne waxaan ku qanacsannahay in xaruntan ay ahamiyad u tahay waaxda akhriska iyo guud ahaan tixraaca suugaanta reer jabuuti waxyaabaha maktabaddan qaran ay hooy u noqonayso waxaa ka mid ah xuquuqda hal abuurista iyo maaraynta heer caalami maktabadda qaranku waxaa kale uu yahay mid xarun u ah soo saarista buugaagta mudane madaxweyne kaydka qaranku waxa ay hawshiisu tahay baadhista ururinta nidaaminta iyo ilaalinta taasi oo ah in ay u gudbiso kaydka qaniimadeenna ee dhammaan hay-adaha laamaha dowladda de la régulation des maisons d'édition sur le sol national monsieur le président de la république les principales missions des archives nationales se résument en 4 C à savoir collecter classer conserver et communiquer le patrimoine archivistique national Cela contribuera à la mise en valeur des archives publiques, des administrations centrales, des établissements publics et des fonds privés d'intérêt national. Madaxweynaha jamhuuriyadda Jabuuti madaxweyne Ismaaciil Umar Gelle oo ku faraxsan shaqada la qabtay ayaa khudbadiisa ku adkeeyay in dhismaha maktabadda iyo kaydka qaranka ay sameynayso xulasho tan nabadda ilbaxnimada wax walba oo u doodaya dhaqanka iyo aqoonta halka kaydku si cad uga turjumayo ayaa uu yidhi rabitaankeena ah inaan rabno raad taariikheed ee xusuusta wada jirka ah bismi illaahi araxmaani araxiim alxamdu lilaahi asalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alamiin mesdames et messieurs c'est avec émotion que je parraine cette cérémonie d'inauguration de la bibliothèque et des archives nationales, qui constituent des instruments privilégiés d'information, d'éducation et de formation au service de la population. Donc, waxbarashada iyo tababarka adeega bulshadeena deeqdan dalka shiinuhu uu inoogu dhisay maktabadda iyo kaydka qaran waxa ay ka turjumaysaa isku xidhnaantiina midaysan waxayna xaruntani tahay mid dhaqan oo kaydinaysa taariikhda ummadaha iyo qarankaba marwooyin iyo mudanayaal sidii aan hore idinku soo sheegay farxad ayay maanta ii tahay in aan goobjoog u ahaado qodobka jarka xaruntan cusub oo ahmiyad weyn u leh bulshadeenna waxayna tahay mid ay kor u qaadaysa dhaqanka iyo waayo aragnimada ummadda iyo dalkeennaba akhrisku waa iridda lagu kasbado laguna dhaqaajiyo aqoonta iyo dhaqanka kaasi oo dunida wax badan u asmaxaya fikraddan waxa ay ahmiyad u leedahay qaniimadeenna dhaqan iyo dhiska waddankeenna sidoo kalena waxay xoojinaysaa kaydinaysaana suugaanteenna una gudbinaysaa dunida inteeda kale taariikhdeenna dhaqaale iyo siyaasadeed ee dalkaba marwooyin iyo mudanayaal kaydkan qaran waxa uu yahay mid wada khuseeya dhammaan bulshada iyo qarankaba kaasi oo wax badan u iftiiminaya cilmi baadhayaasha iyo jiilalka kala duwanba ahmiyadaha ugu weyn ee kaydkan qaran ama arshiif nasionaalku uu leeyahay waxaa ka mid ah in lagu daalacdo lagana akhristo wixii tegey
oo mustaqbalkana wax badan kaaga sii iftiimin kara. Inkasta oo 20-kii sano ee u dambeysay aan u joognay barashada iyo daabacaadda buugaagta iyo qoristaba, waana taasi ka marakacaysa in hore loo yidhi wixii la qoraa quruuma hare. Sidaasi daraaddeed waxaan ka codsanayaa hay'adaha kala duwan ee maamulka dowladda iyo xafiisyada kaleba in ay kaydkooga u gudbiyaan xaruntani kaydka qaran ee Jabuuti si loo xoojiyo mugga xaruntan oo ah danta guud ee qaranka. Marwooyin iyo mudanayaal, waxaan idiin sheegi in labadan hay'adood ay yihiin adeegga dowladda oo muhiim u ah oo si furan loogu soo dhoweynayo dhalinteenna, una furan tahay cid kaste oo u baahan inay aqoonteeda kobciso. Waxay muhiim u tahay cid kasta oo daraynaysa akhriska oo aan uga baahnayn wax maaliyad ah, keliya se ay tahay in ay dhaqankeyga wax ka ogaato. Waana taasi daraaddeed midda aan u doorbidayo in labadan hay'adood ay bulshadu leedahay oo ay kaga qayb qaadan karaan dib u curashada dhaqanka qaranka oo horumar inoo ah. Haddii aan ahmiyad siino akhrista akhriska ubadkeenna iyo ta dadka waaweynba iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada dalkeenna, waxaa inooga dhigan tahay guul annaka. Waana abaabul ballaadhan oo inoo yeelanaya gebi ahaanteenba mudanayaal iyo marwooyin iyo bulshada oo dhanba. Marwooyin iyo mudanayaal, si weyn ayay ii farxad gasheen kaabayaasha ka jira labadan dhisbe, kuwaasi oo dadka baahida gaarka ah leh aan waxba ka hor joogsan karin, waana xarun lagu kulmo oo wax la isku weydaarsado oo dhaqankana lagu barto. Aniga ahaan, dhaqanku wuxuu iiga dhigan yahay kala duwanaanta, mana ku soo kordhin karo xaalad ka saarid ama xog sheegashada. Xaqiiqdii, si naba uma muuqato meel aan la gelin karin, gaar ahaan dadka qaba baahiyaha gaarka. Waxaan u malaynayaa in mashruucu si fiican uga jawaabayo wax walba. Barwooyin iyo mudanayaal, dalkeennu wuxuu hadda qaaday tallaabo weyn oo uu ku ilaalinayo hiddaha iyo dhaqanka, dhaqankeenna af iyo qoraalba, iyo soo celinta taariikhdeennii hore, iyo sidoo kale barashada nolosha iyo dhaqanka iyo furfurnaantaba. Waxaan ku soo gunaanadii odhahdayda, waxaan rajaynayaa in dadweynuhu ku habboonaan doonaan goobahan cusub xamaasad xil gaar ahna iska saarayaan. Waxaan dareenkayga u soo jeedinayaa mas-uuliyaddan wadajirka ah ee ilaalinta hay'addan dhaqan ee udubdhexaadka u ah horumarka qarankeenna, sababtoo ah dhaqanku waa asaaska horumarka oo dhan, hadday tahay mid dhaqaale, mid farsamo, mid bulsho, mid beero iyo mid caafimaadeedba. Dhaqanka reer Jabuuti ha noolaado, ha noolaato iskaashiga Shiinaha iyo Jabuuti. Car la culture est la base de tout développement, qu'il soit économique, technologique, social, agricole, sanitaire, et j'en passe. Vive la culture djiboutienne, vive la coopération sino-djiboutienne. Je vous remercie. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, madaxweyne Ismaamul Gale, wuxuu sheegay in labadaas hay'adood ay ka ciyaari doonaan udubdhexaadka tababarka jilalka soo socda. Isagoo ku hadlay luqadda Soomaaliga, waxaa khudbadiisii ka mid ahayd: hawsha intaa le'eg ee dowladda aan walaalaha nahay ee Shiin ay noogu deeqday, qiimihiisana aan garan karno wax naga maqnaa ee maanta aan helno. Waxaasi maktabadda hadday tahay iyo kaydka hadday tahay arshiif la yidhaahdo ee taariikhda iyo dhaqanka iyo dhaqaalaha iyo wixii aan ahayn, halka aan ka nimidnay, meesha aan ku soconno, intaba aan ku kaydsanayno, waxa weeyaan halbowle waddanku uu baahnaa. Maantana Ilaahay mahadi iyo dowladda Shiinaha ee walaalaha nahay ay
noogu suura gashay inaan sameyno on maanta sidii aan u dhaqaaleysan lahayn sidii aan uga wada faa'iideysan lahayn sida aan yeeli lahayn in dadkeennu uu ka faa'iideysto wixii ay la marti qaaday ee dibad laga keenayana ay uga faa'iideysan lahaayeen ay nala wadaagi lahaayeen waxa ay ka dhigan tahay akhrisku iyo waxa uu ka dhigan yahay kaydka ama taariikhdu intaba halkani sidii aan uga faa'iideysan lahayn dadkeennana aan ugu faa'iideyn lahayn maxaa yeelay mujtamac kol haddaan nahay wixii soo dhani uu dee yahay oraal ama afka uu yahay sidii loogu soo celin lahaa in uunan wixii hallaabaya wixii la iloobayo wixii gaboobaya sidii meel loogu keydiyo loo heli lahaa oo ummaduhu sidaasay isku bedelayaane aanan noqonin dad magaranaysa ee dhan ka maqan yahay ama waaxi ay ka maqan tahay oo aanan garanayninba taariikhdiisa iyo meesha uu ka yimid. Bibliotheekgu iyaduna waxa ay leedahay sidaa uu ilaahayba nafaray ee akhrisku macnaha uu leeyahay iyo qalamku macnaha uu leeyahayba ku bilaabayba rasuulkeenna udgoon calayhi salaatu wasalaam oo malagu uu yidhi akhri oo qor ilaahay dadka ku baray wax qalanka ku camal fala uu ilaahay na leeyahay inaan wixii gaax aan leenahay ama nagu soo qulqulaya marka aan u fikirayno inaan qoraal ku dhigno oon meel dhiganno maxaa yeelay ilow baa imanay da' baa imanays wad baa imanay waxaasoo dhani waxay doonayaan in la helo dad iyo meelo lagu kaydsado oo shalay ninkaasi qoraaga ahay maxa uu yidhi halkaa yacni wixii maalintaa joogay maxaa ay ka warrami karaan halkaas laga soo doonto laga faa'iideysto waqti loo helo intaas ayaa ujeeddadu ay tahay diinteenna iyo taariikhdeenna iyo dhaqankeega iyo intaba sidii aan ugu faa'iideyn lahayn ayaa ujeeddadu ay tahay dhaqaalaha iyo uu u baahan yahayna dowladdu diyaar bay u tahay wixii iskaashi la samaysanayo ama dowlado kale ama jaamacado kale ama ururo kale lala samaysanayana waa loo furan yahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markii uu khudbaddii dhammeeyey, madaxweynaha jamhuuriyadda Jabuuti madaxweyne Ismaaciil Margelle ayaa booqday kaydadka oo ka kooban laba qaybood. Madaxweynuhu wuxuu dhaafay halkaasi maktabadda qaranka oo baaxadeedu ay dhan tahay 5,400 mitir kare oo loogu talagalay ururinta 400,000 oo buugaag ah. Waxay ka kooban tahay 74 xafiis, qol shirarka lagu qaato, qol qaabilsan bandhigga, 6 meelood oo kayd ah, 5 qol oo loogu talagalay akhriska buugaagta, 2 qol oo xagga maqalka ah, xarun tababar iyo 300 kursi oo loogu talagalay hoolka weyn ee amfiteatarka. Waxay dadweynaha ay kaga faa'iideysanayaan u tusayaal aad u tiro badan oo buugaag ah, gaar ahaan kuwa aadka loogu baahan yahay oo ka hadlaya dhinacyada kala duwan ee suugaanta iyo aqoonta sayniska. Waxay siisaa carruurta iyo dhallinyarada waxqabadyo waxbarasho iyo madadaalo ama dhacdooyin meel kasta. Maktabadda qaranka waxay siisaa dadka isticmaala
abaabulka shirarka aqoons wadaarsiyo bandhigyo iyo waxqabad kasta ama dhaqdhaqaaq kale oo la ulajeedo dhaqdhaqan iyo waxbarasho intaba maktabadda qaranka iyo kaydka xusuus dhowrka ayaa dhismeelo casri ah oo laga dhisay goob ku taalla deegaanka belbela ee magaalmadaxa jabuuti waxay ku fadhidaa dhul dhan oo kala ah 5,400 mitir kare iyo 6,200 mitir kare iyada oo mid kasta ugu leeyahay meelo fara badan oo loogu talagalay shaqada maamulka dukumentiyada maaritaanka shirarka iyo bandhigyada howlaha dhismooga ayaa qaatay muddo 3 bilood ah kaabayaashan cusub ayaa sidoo kale waxay addeecayaan fikradaha ugu badan ee qaab dhismeedka oo ay ku jiraan qaybaha loogu talagalay dadka baahida gaarka leh soo jiidashada jilitaankooda iyo tababar heer sare ah oo la xidhiidha xirfadleyda kaydka iyo maktabadaha bibliotheekani adaale bibliotheekani anaale haddana bulshadu dhanbaale adoo basarkiya nidaamka ilaalinayo ka baydin ka baro cilmiga iyo aqoonta barkuma taal ha u malaynin adigu been ha isku sheegin bilaash ha ka dhigin nasiibka intaas waxaa sii dheer kaydka ardiyada qaranka waxaana halkaasi ka howlgalaya shaqaale maamul dowladeed oo mas-uul ka noqonaya gaar ahaan kaydadka ku saabsan ilaalinta maaraynta iyo dib u soo celinta kaydka marka la siiyo dhammaan qalabka laga maarmaanka u ah hubinta howlgaladeeda qaran iyadoo loo xil saarayo sidii loo ilaalin lahaa dhaxalka qoran ee qaranka iyo awooddeeda oo ah barnaamijka dokumentiga dhexe ee dalka waxa uu ku fadhiyaa dhul dhan 6,200 mitir kare si loo kaydiyo in ka badan 300,000 oo dokumenti waxay ka kooban yihiin ku dhawaad 10 xafiis qol shirar qol bandhig u gaar ah arshiif 13 meelood oo lagu ilaaliyo oo ka kooban 3 nooc oo warbaahin ah warqadaha sawir iyo muuqaal 200 oo akhriska oo baaxadoodu ay dhan tahay 300 mitir kare 200 oo xagga maqalka ah iyo xarun qaabilsan tababarka maanta shucuurteyda lama soo koobi karayo iyadoo halkan madaxweyneheennu dalka uu ka dahfurayo bibliotheekii ugu weynaa dalka waa wax aad u qurux badan waxaana ka mid tahay taariikhaha dhaxalgalka ee madaxweynaha uu dalkeenna uu ka qabtay waa taariikh baan leenahay maanta annaguna nasiib baan u yeelannay haddaan nahay koomiinkii dhammaan xaafadweynta belbela cidiba uma kala hadhin dhallinyartii hooyooyinkii aabbayaashii siday u soo baxeen wayniga arkaya waxaan leenahay madaxweynaha dalka hambalyo hambalyo 100%, haddaan nahay dhallinyartii aad iyo aad waxaad samaysay amaad noo abuurtay waa wax taariikh dhaxalgal ah weejid annagu waxaan leenahay hambalyo monsieur le président de la république maantana waxaan leenahay waa maalin taariikha maanta waa maalin farxad la weeyaan waayo madaxweynaha dalka alxaaji ismaaciil cumar geele ayaa maanta xakan ku daafuray martabadii bibliotheek nationaalkii iyo arshiifkiiba waa wax loo baahnaa bay ahayd arshiifkii bibliotheeku waa muhiim weeyaan waayo marka laga hadlayo arshiif waa wixii arshiiba ambamaad aragtay hadday tahay warqadihii hore amba maxaan ku idhaahdayay wixii dhexgal oo dhan ayaa halkan lagu keedin doonaa hadduu ilaahay na gaarsiyo arshiifkuna waa waxa ugu muhiimsan adduunyada waddanka sana uu leeyahay waxaan doonanaa insha allahu tacaala inay dadku ka faa'iidaystaan weliba maanta farxadda labaad waxa weeyaan
bibliotheek aan archiifkan wuxuu u dhow yahay jaamacadda Djibouti ee ciyaalka ee dhalinyarada ka dhigta jaamacadaasina aad bay faa'iido u yeelan doontaa archiifkan iyo maxaan ku dhahay bibliotheekanba anagu hadaan xafiiska meeriga diyaar baan u nahay ina wasaaradda ee dhaqanka la shaqeyno haday tahay archiifka waayo waxaan anagu nagaanta ku hayna ee ita civilka wax leedahay ita civilku aad iyo muhiimsan tahay ee wixii archiif aan gacanta ku hayna ita civil haday noqoto ina anagu naxa ka soo gudbino hadii la hayna garsho waa maalin farxadeena lama soo koobi karo waa mashruuc weyn oo ka hirgalay khaasatan kominka weyn ee balbala waxaan horta u mahadnaqayna Ilaahay oo runaantii noo suurta galiyay inay noo suurta gasho sarxiga inta leeg aad arkaysaan waxaan kaloo u mahadnaqayna xukuumadda Shiinaha ee saaxiibada nahay ee nagu caawisay xagga maalgelinta dhismaha waxaan aad iyo aad runaantii u xusaynaa oo aan u dul joogsanaynaa dadaalka weyn uu galay madaxweynaha jamhuuriyadda Djibouti sidii loo hirgelin lahaa waxaan maanta aan arkayna ay muruus ka soo baxeen haddaan nahay wasaaraddii aan hoggaaminayay wasaaradda dhaqanka waxaan aad ugu dadaalay inaan asaasno maktabad iyo archive qaran oo u dhan yihiin waxa la wixii loo baahnaa u sameysan hab casri ah hadaan maktabadda ka hadlo runaantii waxa weyn waxaan u sameynay qalab ka faa'iideysanaya teknoolojiyada casriga ah oo qofku marka uu noqdo oo qayb ka noqdo ama xubin ka mid noqdo uu ka soo gali karo halka uu joogo uu arki karo wax Allahay waxa buug meesha yaala uu ka u baahan yahay marka uu arko ka dooran karo marka uu doorto uu oran karo buuggaasi halkii xajiyo soo dananaya hadii buuggaasi maqan yahay qof qaateena oo oranka uu garan karo ayanta uu soo noqonayo buuggaasi uu sii dalban karo oo loo xajin karo waxa kale uu account-kaasi qayb ka yeelanayaan ba xisaab ama si account ku yeelanaya uu garanay waxa uu buugan qaatay iyo waxa uu qaaday qofku barku xubin ka noqdo maktabada qaranka waxa kale oo jira waxa laga qoraya waxa uu jecel yahay dhuka uu jecel yahay ama si uu ihtimaam siiyo ama si loo yaqaan centre d'intérêt waxa uu leeyahay kolka ay wax waxa kamid soo galaan alaqti qofkaas helaya arrimo caynkaas ayaa soo galay maktabada baa la oranayaa markaas uu hadaba soo doonanaya kolka uu noqonayo qofku xubin noqonayana wad aragteen oo isaga oo daqiiqad joogin oo halka jooga ayaa la sawiraya wuxuu dhan laga buuxinayaa la siinayaa kaar ay macluumaadkiisu dhan ku dhan yihiin oo digital ah oo ma taqaan halkaas uu arrimiisa kala soconayo iyey hobo walloba hobaleey hobeeyey